munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday hotel mansoor ee magaalada hargeysa ayaa waxa munaasibadaasi ku sii sabootiyay macallimiintooda iyo ardayda dhigata Gandhi Secondary School ee magaalada hargeysa ardayda ka baxday sanadkan form 4 waxa munaasibadaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin wax garad macallimiinta dhigta iskuulkaasi wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland iyo masuuliyiin ka kala socda jaamacadaha Alfa iyo Murudi Jeex ee magaalada Hargeysa waxa munaasibadaasi ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibadaasi hadaladoodii waxa ka mid ahaa sida tan waxa weeyaan xafladan sababta juudiga loo soo galiyay in hotel Mansoor maalmaha kamid la isugu yimaado loogu soo dadaalay waxa weeyaan aan macallimiinteeni sharafta mudnayd ernahaantii 4 sano 12 sano iyo in ka badan in la soo dadaashay inaynu niraahno haddayna wax kale u haynaynu ugu mahad celinno inaynu niraahno thank you waad mahadsantihiin waxa weeyaan qofka bilaaadanka ah haddaanad u haynin wuxuu ku farxo oo ku wanaagsid waxa weeyaan inaad qalbigaaga maxaan ku raadiyo shucuurtaada u muujisid inaad u dareensan tahay qofka bilaaadankii wuxuu ku qabto hadal isugu jira dardaan iyo duruxo iyo dadaal intaba waa layidhi ruuxahaan qofkii wax ku qaadanaya ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisu ku sheegay wataciyahaa udnu waaciya dadkii ilaahay waashay ayaa waasa ereyga wanaagsana waxbaa lagu qaata waxaa meesha ku jira haddaan arday tahay inaad lahaato han inaad lahaato hiiro inaad lahaato noqoto hawlkar inaad samayso horumar inaad dadna hawsha aad hesho xalaabadkeeda oo maanta ilaahay nagu siinayaa qofka bilaabkiisa uuguleeya waxaa ardaydan maanta aynu xafladooda joogno waxaan leeyahay awguuriyo waqti wanaagsan baad soo qaadateen steepkii ugu horeeyay tacliintana agtaad saarteen ilaahay kuu ku guuleystay ee meel ka gaara allah idinka dhigo waxaa kaloon u mahadnaqaya macallimiintii iyo waalidkii idin soo gaarsiiyey waa heerka sidee lagu dooranayaa takhasuska aad doonayso si aad jaamacad u gasho saddex wax un baad xoogga saaraysaa haddii la yidhaahdo waxa ugu horeeya waxaan aad doonaysa inaad barato awood ma u leedahay awooddaasi waxay noqonaysaa aqoonteedii ma leedahay ma u haysataa dhaqaale iyo karti aad kaga baxdo waxaad baranaysa tusaale ahaan haddii aad doonato inaad barato dhakhtarnimo dhakhtarnimada ma u haysaa time 7 sano la baranaya waqti ma u haysaa karti ma u leedahay maadooyinkii loo baahnaa si aad dhakhtarnimo barato ma ku fiican tahay biology chemistry ma ku fiican tahay haddaad doonaysa inaad barato engineering physics iyo xisaab ma ku fiican tahay wasiir ku-xigeenka uu inala joogaa sidii loo furi lahaa kuliyadihi kala duwanaa ee farsamada gacanta si ardada bar kamidi ay u leexdaan laakiin go'aan waqti baa idin hor yaalla inaad ka go'aan gaadho mustaqbalkaaga soo socda jaamacadaha waddan ku yaalla way tiro badan yihiin inay 28 yihiin baan u malaynayaa waxaa laakiin waajib ku saaran ah inaanad waxa waajib ku saaran ah inaanad ku go'aan qaadan wax kooban oo imikoon kula hadlay laakiin inaad isweydiiso wararta waxa aad ku wanaagsan tahay muxuu yahay waa laga yaabaa ardaydu inay isweydiinayaan uun malaha ninka wanaagsan waa nin ee keenay laakiin A iyo B iyo C maaha keenisto laba arday oo isdhinac fadhiya oo wada imanayay oo dadaalaya ayaa midna A keena midna B keena midna C keena marka ha u eegin darajada aad haysato laakiin waxaad u eegtaa adoo hebel ah maxaad ku wanaagsan tahay inaad qaadato aqoontu waa iftiinka nolosha laakiin goor may noqotaa iftiin waxay noqotaa kolkay qofka bilaadanka bedesho dhaqankiisa wax ka bedesho haddii la helo aqoon wanaagsan oo isku dheelitirin tu adduunyo iyo tu diineed labadaba waxaa laga yaabaa qof inuu aqoonta diineed aad u barto ay ka maqan tahay aqoontii kale waxaa laga yaabaa ku kale inuu barto aqoonta cilmiga caadiga oo uu noqdo nin aad wax u bartay laakiin marka aqoonta la eego waxbarasho lama odhan kare hoostay ka daloshaa haddaanu qofku mabaadiidii ku aasaasmay noloshiisa iyo bay'adiisa ku nool yahay haddaanu la haysan magaca dugsigiina ay ka sinaayeen macallinka weyne Gandhi hal high school Gandhi ku lahaa waxbarashada India
halayskaas waxa ahayd dhamaadka waxbarashadu waa maxay baa leh qalin jabin markuu ardaygu dugsiga sare ka qalin jabinaya han noqoto markuu ardaygu jaamacadda digriiga koowaad ka qalin jabinaya haday tahay qalin jabin waa maxay baa qalin jabinta wuxuu ku tilmaamay waxbarashada waa marka waxbarasho waxay dhamaataa oo ay dhamaad noqotaa marka oo ay ardayga karakterkiisa iyo akhlaaqdiisa dhisto at the end of the day for education we should build the character and of the student wa inuu akhlaaqda ardayga dhista waxa uu hadalkiisa ku sii daray hadaan akhlaaqda ardaygu dhisneyn oo aanay waxbarashadu dhisin uma qalmo noqon maayo in loo dhiibo maaha hoggaanka dalka guuda mustaqbal marka waxbarashada dhamaadkeedu taasay tilmaamu tahay munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sii sabootay ardayda sanadka dhameysatay form 4ka ee ka baxday dugsiga sare ee Gandhi Secondary School Xamse Jaamac Hussein Telefishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa.